waxa maanta dab ka kacay suuq cusub ee la magacbaxay Madalaan ee ku yaala degmada Koodbuur. Waxaana soo gaaray goobta uu dab ka kacay ciidamada sida gaarka ah loo tababaray ee ka hortaga masiibooyinka dandamiska. Waxaanay ciidankani baqtiyeen goobta uu dab ka kacay si aanu waxyeelo u gaarsiin goobaha kale ee ku dhow suuqaasi. Waxaana warbixin ka bixiyay taliyaha ciidanka dandamiska sareeya gaas Axmed Maxamed Sawaaxili. Waxaanu ka warbixiyay khasaarihii uu geystay dabkani iyo waliba wuxuu ka kacay dabkani. Waxa ka dhacay dab aad iyo aad u weyn oo wuxuu ka dhasanaa short lead buu ahaa. Islaa saddex daqiiqo gudahood baan ku soo gaarnay labadii leed baa waan ka goynay. Hase haatee leedhka waxaa aad noo dhibay some power oo shaqaali baa nooga ragay. Inda birtii markii waynu soo gaadhay kii hore markaan baqtiinay aan iska goynay, kii labaad baa aad noo dhibo short badan iyo qarax badan gudaha ka sameynay. Hase haatee geesiyaasha dabdamiska oo markiiba soo gaadhay waxaan ku isticmaalnay dimiyaa la dhahda dry borderka oolkii waan baqtiinay. Waxaana yara hawleynaya yara dhibay qaraxyadii dambe nagu soo noqonaya sababiyeen maxaa la dhahdaa waayarada leerka. Hase haatee markii dambe amar waxaan ku bixinay iyagoo maqan inaan iska goyna anagu, waan iska goynay. Markii dambena oolkii farbandaa iyo wixii waanu baqtiinay supermarketka adalkasaan Motherline dee millions dollar baa ku jira. Waxaa laaliya waxaa maanta ka gubtay may jirin. Taarkii gudaha ee qarxa sameynaya unbaa ka gubtay isla markii waan ka soo gaadhnay. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa markay wax dhacaan inaan nagu soo booqayna jaanis na siiyaan meel loo banneeyaan si aan meesha u baqtino. Dadweynahana waxaan kula talinayaa haddii dabarkaan intuu yar yahay waa inay dabdamiska soo sheegaan oo ugu soo sheegaan nambarka 99 iyagoo tartiiba iyagoo naxsaneyn ha sheegaan dabku wuxuu yahay, degmad ha sheegaan, goobta ha sheegaan, halka ugu dhow ha sheegaan. Marka aad iyo aad baan dabka maanta ugu guuleysanay. De afar meheladood adinka arkay waxa weyn compoundan afar mahay waa 12 dukaan. Marka haddaynan ka soo gaadhin qarxa dhacayay aad buu wax yeelan lahaa. 12 dukaan baa iskumbeel compound bay ku wada jiraan. Marka dabku aad buu fidaankiisu u farabadnaa. Hase haastee waan ka gaadhay markiiba waxaanu gacanta kugu dhignay meeshii dabku ka soo burqanayay. Isla markiiba halkaasaan xoogga saarnay, halkaasaan ku joojinay meheradii oo kale, meheradii oo dhan waxaanu noqon tii ka kacayna intii hore gubatee short leedka wax kale oo dhacay ma jirin. Gacanasta waxaanu dirayaa in had iyo jeer maxaa la yidhahdaa meheradooda ee dhigtaan maxaa la yidhahdaa qalabkan dabdamiska oo ay bartaan. Annagu jaanis waxaanu siinay amba hadda jar ugu yeedhnaa war noo kaaleya si aan tababarnadii siino waxyaabaha u baahantiin aan meherada neegno. Imika meherada waa la iska fuuraya iyadoo aan cidba la tashan. Khatarta kale waanaysa waa tan oo kale maanta. Shaqaalihii oo dhan dameeshu ka wada yaacayn waxay qaban karaan male. Haddii haysan lahaayeen dabdameesha gacanta oo tababarna ku lahaan lahayn, dadabkaas way joojin lahayn intaan soo gaadhno. Marka meheradayaasha waxaan ku waaninayaa in bahalaha dabka lagu baqtiyay dhigtaan. Ayaan Faisal Maxamed, Telefishinka Caalamiga ee Badcast 24, magaalada Hargeysa.